bismiillaahi raxmaan raxiim soo dhowaada akhyaarta iyo saaxibada hawada nagala socda meel kasta waa joogtaanba marinka khase dagaalka ka socda oo aad dagaal lagu hoobtay khasaare badana labada dhinac ay kala gaadhayaan waa marka laga hadlayo kooxaha hardamayeeh ayaa waxaa aad u yar xogaha laga helayo labada dhinac ee dagaalamaya khasaaraha kala gaadhaya marka laga reebo dadka shacabka ah ee ciidamada israaiil sida arxandarrada iyo cadaawada badani ay ka muuqato ay duqaynta ula dhacayaan ayada oo dagaalku u yahay mid adag labada dhinac ay isla meeraysanayaan ilaa iyo haatan aanay jirin guulo wax ku oola oo ay sheegan karaan ciidamada israa'iil oo iyagaa qorshahoodu uu ahaa in ay qabsadaan guud ahaanba marinka ghaza kana sifeeyaan guutooyinka wax iskacaabinta reer falastiin ayaa haddana waxaa soo baxaya natiijooyin kuwii ay rajaynayeen aad uga fog natiijooyin aan farax gelinaynin dadka ay khusayso gaar ahaan kuwii ciidankan soo diray ee ciidankan qorshaynayay in ay wax walba baabi'iyaan oo ay cagta mariyaan ciidamada israa'iil goobaha bartilmaameedka u ahaa ee ay aad ka u danaynayeen in ay ka soo muuqdaan waxaa ka mid a isbitaalka shifa xaruntii baarlamaanka ghaza ee ururka xamaas iyo sidoo kale guriga ismaaciil haniya iyo weliba xarumo kale oo dhowr ah oo dhammaantoodba u ahaa bartilmaameed ay ahayd inay tagaan maalmihii la soo dhaafay oo dhan waxa ay xoog iyo xeeladba gelinayeen sidii ay mar uga soo muuqan lahaayeen isbitaalkii weynaa ee al shifa sbitaalkaas oo ku yaalla bartamaha magaalada ghaza aagga waqooyi haddana aaggiisa waxaa ku yaalla xarumo badan oo muhiim ah sida ay ku warrantay wakaaladda waerarka ee reuters cutubyo ka tirsan ciidamada khaaska ah ee israa'iil oo ku jooga daraasiin ka mida gaadiidka gaashaaman ee kala duwan oo ay ugu horreeyaan dabbaabaadka ama taangiyada dagaalka ee nooca lagu magacaabo taygar iyo nooca kale ee isna laga dhigi jiray balaayada e ay israeil iyo maxaanku dhad dalal kale isla farsameeyaan ciidan wod iyo sidoo kale gaadiibka gaashaaman bebeyada iyo baabuurta kale waxyaalahaasa ka mid a ayaa markii ay keri waayeen isbitaalka alshifa waxaa la sheegay in loo sheegay meel aan ka fogeyn oo agteeda ah in ay ku taallo xaruntii baarlamaanka gaza halkii bay isku qaadeen haba yahaatee wax iska caabin ah kalamayna kulmin sida muuqata halkii ayay isugu tageen ayaga oo wata daraasiintii gaadiidka aha kadib waxaa la galay gudihii baarlamaanka ayaa la galay gudihii baarlamaanka wakaa halkaa muuqata weyaan ciidan tiro badan ayaa isku sawiray si fiican baa loo baashaalay wxii astaamihii reer falastiin o dhan baa laga bixiyey waxaa lagu sameeyey calankii israaeil baa la geeyey aayadihii qur-aankaa baa laga fufujiyey axaadiistii nebiga laga fufujiyey dadkii kale ee maaratat macquulkay ahayd magacyadoodu inay ku qoran yihiin oo dhan baa laga saaray meeshi waxaa ka dhacay adugu si fiican darrabuq iyo mashxaradda iyo kaalay arag iyo boodboodka markay meel fiican u marayso oo hawshu ay no isugu toosan tahay ayaa malahaygaee waxaa la sugayey dee intay isdhiganayaan oo ay shaqadooda bilaabayaani unba meel lagaga soo baxay kaala sheeg daartii baa isla qiiqday baabuurtii ay wateen ee noocyada kala duwan lahaa ee lahaa ama dabbaabaad ama ma beebeeyo ama bahalladii kalee gaashaanaa ama cagaf wax allaaliya wixii ay wateen dee malahageesho dhowrdhowr bay uga tageen mid walba halkuu taagnaabaa xagga kale looga baxay mid walba xaggu taagnaa mid dirbi lagula qabto iyo mid bahal qiiqaya ka dhex baxo iyo midadugu meeshii waxaa ka dhacay maa samacnaa walaa maara'ynaabaa ka dhacday waa halka laga soo qaaday mid ka mida sawirada aadka u baahay ee shalay gelinkii dambe soo galay baraha bulshada ee aad ka loo wadwaday oo aan maarata filayo in aan horeyna u soo qaadannay qayb ahaan sawirkaasi waxa qaaday baa layidhi wakaaladda weerarka ee reuters waa ku khaldamay sawirkan waxa aday ciidanka israiil baa qaaday waxaa baahisay sawirkan hadda muuqda wasaaradda arrimaha dibadda ee israaeil ayaa baahisay oo boggii ugu horreeyey ee lagu baahiyey bogga wasaaraddaas ayuu ahaa kadib meeshii la dooniba hala geeye laaiin imarkii ugu horeysay ciddii ugu horreysa baahisay sawirkan muuqda waxa uu ahaa bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee israaiil kadib markii boggaasi ay baahisay muddo laba saac ah wax aan ka badnayn ayaa waxaa la soo geliyey sawirkan sawirkan oo ay qaaday wakaaladda wararka router ama ay baahisay ama weriyaha u shaqeeya ha noqdo ama ciidan ha qaadaan ciddii dooniba ha qaaddo sawirkan oo isagana ay leedahay yani xuquuqdiisa nimankala yidhahdo reuter waxa ay ku sheegeen gaadiidkan iyo dabbaabaadkan meesha ku aruursan in ay ahaayeen kuwii galay ee la wareegay ama isku soo sawiray daartii weyneyd ee baarlamaanka ghaza yacnii gaadiidkan goobta uu joogo waxaa la yidhi waa goobtii ay isku sawireen ciidamada israeil annagu ma xaqiijin karno waa runna melihin waa beenna malihin laakiin waa sida iyagu ay sheegeen waxaa kaloo ay sheegeen halkaasi inuu ka dhacay dagaal jilbaha laysu dhigtay aad u culus wixii ka dhici lahaana ay ka dhaceen hawshuna ay noqotay allahumma lebeyk iyo ya nafsi wax badbaaday hadday jiraanna meeshay ka baxeen iyagaa garanaya marka dagaalkaasi ayaa waxa u ka dhashay tegistii ama goobtii ay ciidamada israeil isku soo sawireen ee ahayd xarunta baarmaanka aza ama xarunta baaramaanka maamulka gaza ayay xarunu ahayd ciidankii wakuwa isku sawiray goobta gaadiidkoodiina wa kuwaa xagga kale lagu sawiray sawirba sawirba kaa dacsha rxa marka waxa dhadaanmsaxan saau gudaaaa d ayadihii la rurujiyey

ayaa bableshinka ugu badna ay degnaayeen waxba badan ma kala badna million yomillin baa kala degnaa wqooyi iyo koonfur laakiin dhinaca woqooyigu waa dhinaca ay ku yaalaan xarumaha dowladda waa dhinaca ay ku yaalaan xarumaha hayadaha kala duwan ee caalamiga ah eekuwamgargaar ha noqdaan ama adugu ciddii kale ee aces u lahayd meeshaas ee hayado ama wax kala ah waa meesha ay deganaayeen bay ahayd waqooyiu waa meesha yani maamulka iyo hogaaminta maamulkii ghaza la aaminsan yahay xarumahooda ugu muhiimsan inay ku yaalaan waa sababta ay ciidamada israiil marka u beegsadeen waqooyiga oo ay aaminsan yihiin in ay tahay goobaha ugu muhiimsan ee hogaamiyayaashii waxiska caabinta iyo kuwa maamulkaba marka say dooni baa ha noqot wixii ka dhici lahaa baa ka dhacay labadaa foto labaduba waa shalay mid waxaa baahisay wakaaladda wararkae router oo midkan baabuurta qumuday ay ka muuqdaan midna waxaabaahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee israaeil oo midkan quruxda badan ee garab yaalla kaa qumuday marka waa saxan saxan ku guduweymd aan u soo gelinay marka shalayna wixii ka dhicilahabaa ka dhacay de bahashuna barwaaada iyway arsadaan wax walba tii dheerayd baa ka raacday laakin waxay sheegeen shalayto laba askri inaka dhimata marna waxay sheegeen aaadimaaa ara wababa yesdi diasuraaloomaba baanaba inadinka dintaan muhimaddu waxay tahay meeshan in ujeeddada iyo danta aad leedihiin aysan hirgelin in meeshan ad kula baxdaan maxaanku idhaahdaaito wax walba oo xumaan ah in aad kula baxdaan marka intaasaan jeclahay inaan ku gebagabeeyo akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdoow eh tan iyo isarag maqal dambe fi amanil